Allah'ın o bir yanı. Tadım arşı Allah kapadın, kurakka yine ödeyeyim. Ve nim'e ilahin. Yoksan teyze Allah yine gayyum. Dalka orda mi var barvağı. Dad iyi mal bak, manta. Vahim nukuş anna afimad. Nukur gönaksın. Kalbi gönaksın. Arakti gönaksın. Ayetin gönaksın o ayını sürüyorum. Orta markayı gönüre anıga ubaha. Amuraha çayılıkıya ubaha geydeha leygemeye gönüye. Marka ay saat kaatana arrimaha dalkeen iyo adahanka taliya intay tahay aqoontay waxaa jirta oo waddanka ka buuxda oo la isla dhex maraya socon weyda iyo soconaysa maxay talada talada maaha dowladda dalkana maaha waa talada ayaa la leeyahay way adag tahay yaale waxaa la xusbiyay labada xusbiyay mucaaridkii waxay leeyihiin talada way adag tahay oo maxaa jira maqal la'aan hadday timaadana ma wanaagsana deeshan inoo isku tala shansha ka gooda baa leh maxay ahayd shan inoo kala talaana shan shansha ka gooda baa leh ilaa ingiriiski anigu waan soo joogay yaraantii laba goor baa leegu karbaasha jeelka gudihiisa laygu karbaasha kuwii iga waaweynaana waxaa loo diray meesha la yidhaha laales oo ay odhan jireen ingiriisku waa jubanel axmed maxamed goob maxamed nuurgiri maxamed cabdilaahi gujis ina qof hoos ninkii qaadi jiray allah wacaana oo wanaagsanaa waaga ii baryay waaya xasan cawar oo ahaa nin reer cergabaha war adigu sideed baanu ahay marka snmta laga hadlo SNL xisbigii la odhan jiray ee 2-3 kursi helay foodkii SNL Somaliland ee xamar aynu raacnay dabeed waxa dhacday marka madaxda Sheekh Cumar Askari iyo raggii la mid ahaa ina uu Maxamed Uurdooxiyo shaqaalaha ay kharajiyo nimankaasa afkaar ugu ahaa ugu afkaar weyna dabeedna marka ay hadlaan ayaa la odhan jiray bilaysku ahaa wararcad hadda bilaysa waa qabanayna aw habeenka qabanayna ciyaal baan nu halkan tagin oo dhageysanayna marka microphone-ka ay ka baxaan baan ciid saydi jirtay koon dambe dhagax waxay ilaahay dhagax door baan nahay anagu ciid saydki baan nahay ciid saydki ayaa nahay kolkaasan la soo ogaaday nin walba xafadooda laga soo kiciyay wixii intii waa weerad wax la geeyay arigii xadal awrka waxaan la geeyay waan la karbaash marna 4-10 bilood baan la xiray loo goor iyana maxamed nuurgeeyo maxamed cabdilaahi gujisiyo axmed maxamed goodiyo wixii waxa la geeyay bahashi laalis oo naga yar roona anu waanu gaagaabnay anagu eeg waxaa saa la soo maray dhagax duurkii baa ka dambeeyey 4 dagaal inaan gagac ka qayb galay baan u maleynay 4-6 markii xayle salaasi diyaaradaha ogeela ogaadeen iyo ooda u badan ee awdiga daaqayay diyaaradihiisu laayeen ayaa aynu dagaalano soomaalida iyo xamaaradu dagaalano xayla salaasa markii haystay diyaarada maxaad geel ugu laysay baa leydhi maxay soomaalidu u dagaalamaysaa maxaad diyaarada geel ugu laysay baa leydhi ina daaya iminkana buuri geel dambe diyaarada ugu layn maaye sidii baa dagaalkii lagu joojiyay siyaad barre halkeenu ku baranay ee isaga iyo xasan kayd iyo dheel ninkii la odhan jiray iyo maxamed caynaashe iyo nimankii dagaalkaa galabay ahay 4-6 herer baan lahaa aduu howlgashide maholaanji baa nacabkii hayaa ciilkii hayaan la hagoogalay hawdiyada nood haadaba me me ragii haye geeli horweyn soona hurdaanka la isma goyn me hareerigii helinkii wardheer ma hadgeed laba oga kuugu haray sawgoon imika dhulka xagaafaya waanu saadinayna waxay noqotay sheekadii herer baan lahaa aadu howl gashide mahulaanji baa nacabkii hayaa hawdiyada nood haadaba me soona hurdaanka la isma goyn maxamed yuusuf iyo baxsan weydii bibi sidaa heesta soo qaada riwaadaas waxa loo jiray alla aamin ma isho laakiin humrihiasi hordhaca ahaa ayay ka mid ahay hurya wuxuu sameeyey markaa maxamed xuseen cumar xuseen allah u naxariistee waleenu hurdow hallowday dantaa sidaad u heshaana waa hawl horta maanta haddaynu danteenna ka hurudno waa nacasnimo dibna u heli mayno dowlad qaali baa lagu helaa dil iyo dagaal baynu kusoo helnay ilka dhiig badhna waa la tufaa badhna waa la ayaa badhna waa la qarshaa ayaa maamaay tahay war waxa aynu ku wada hadlayno
waxa u horeeya ismaqalka ismaqalka culimadii tijaartii cugaashii salaadiintii cid walibay ka cabanaysaa waxay leeyihiin dawladdu wax kale ma hay ismaqal baanay lahayn horta dawladda waa xukuumadda ismaqalka iyana yeelato ayaynu kula talinayna iyo miyirka dejiyayda xisbiyada mucaaridkaana waxaan u leenahay harde maalin walba ka dhimayno digsi daloolo iyo kaba go-aan iyo xabad yaro loo ordayn iyo qaxootiye aynu wadnabada u yaaco badnahawd u yaacee maalin walba ka rimayne dagaal ka rimayne nin waliba waqtigiisa hasigo samirna ha ku yeesho wixii ka maqan ha wanaagka ku sheegto waxaanay tahay wixii qaladaad ee dhacay ee dawladdu u bareedhay dee haddii ay dhacday caaladaasay dabadood la qabay baa la yidhi waa inaynu u dulqaadna u samra waqtiga xisbiyaasha mucaaridka waxaan leeyahay somalilan markayga ayay suuqa kaga mahmahan dhallinyarada ama dadweynaha qayalaya somalilan markayga marumaanana baarlimanka geli marumaanana guursada qaban marumaan madaxweyne ka noqon dee waa run wada noqon mayno isku wada waqtina noqon mayno waxaan anigu leeyahay hadalkayga gobodiisa garoorkiisu yahay waxa weeye waddanka dalka dadka danta diinta dawga midna waayo uma lahaa ubadka jooga iyo kasoo socda uma laga talinaya inaga waxaynu waynu qabnaa waa inaga taaqayna dadka waaweyn ma la hadlaya war waddanka dagaal yaan laga ridini halka laga qaato oo dawladduna maqal ha yeelato mucaaridkuna samir ha yeelto somalilan markayga nin waliba waqtigiisaasigo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.